afkeena hooyo waxa lagu yiraahdaa shanfax luuqadda kalena waxa lagu yiraahdaa xabatu rashaad waana midho soo shabaha oo u eg midhaha qoondarka faa'iidadooduna ma aha kuwa la soo koobi karo balse maanta waxaynu ka hadli doonaa marka shanfaxda iyo timir la isku daro lana isticmaalo hooyoy daraaday maxaad waya daran baabtay daran iyo xanuun iyo maxaad difaso mudatay dirgan waa culays iyo maxaad socod ku dihashay wax diibna la saariyo maxaad toomatada daysay وعدمنا الله ساري يوم حاد ومتهديسي ديها شدي فوشي ما حاد نبر الدور صنطي دم قشد حنون كلها ضوم وليك سدودسن دوكسي يدبتادي يوم حاد لبتاي ودوكتي دم بركاغا هويو ما حادي دردور سيزي dambarkaaga hooyoy maxaad iga durdursiisay dadkoo seexday liilkii maxaad igu dul soo jeeday dusha sare maxaad igu sidood dhabarka ii daysay anoo daa'imaaho sidii din gurguranaya dabka dhowristaydii maxaad waya igu daashay maxaad yadaayay tiri amadi dawaysay dig hurdada maxaan idhi intaad duhurkii maydhay gaajaynan dareemiyo maxaad saxar yar ii diiday inaan daraja gaadhiyo maxaad samahay doortee haddii aad og tahay waxtarka iyo faa'iidooyinka caafimaad ee ay leeyihiin midhaha shanfaxdu sidoo kalena haddaad og tahay faa'iidooyinka iyo waxtarka caafimaad ee ay leedahay timirtu aan kuu sheego arrin kale oo muhiima oo kaaga qarsoon labadan shay waana inaad 7 xabbo oo timira ku darto hal qaado oo ah midhaha shanfaxda oo la shiiday kadibna aad cunto xilliga subaxda hore marka labadan shay qaabkan la isugu darana waxa lagu sheegay kuwa faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo aan tiro lagu soo koobi karin waxaanaynu soo qaadan doonaa 10 faa'iido kamid ah faa'iidooyinka ay leeyihiin marka shanfaxda iyo timirta la isku daro waqtigana la isticmaalo waxaanay kala yihiin sida soo socota kow waxa lagu sheegay marka labadan shay la isku daro inay yihiin shayga ugu wanaagsan ee jidhka ka ilaaliya dhiig la'aanta waxaanay yeeshaan oo jidhka siiyaan xaddi badan oo amaadada xadiidka laba marka labadan shay qaabkan la isugu daro waxay jidhka siiyaan xaddi badan oo ah calcium iyo potassium iyo maadooyin kale oo muhiim u ah caafimaad qabka iyo hagaajinta guud ahaan lafaha jidhka oo dhan saddex waxa lagu sheegay labadan shay marka qaabkan la isugu daro inay noqdaan shayga ugu wanaagsan ee dawada ka ah noocyada kala duwan ee infekshanka waxaanay meesha ka saaraan xanuunada laga dareemi kara kala goysyada iyo xubnaha jidhka oo dhan afar waxa lagu sheegay shayga ugu wanaagsan ee caloosha ka ilaaliya cilladaha uu shubanku ka mid yahay shan daraasado badan ayaa lagu sheegay in marka labadan shay qaabkan la isugu daro ay jidhka u diidaan nooc kastoo bakteeriya iyo jeermisa oo dhibaatayn kara jidhka lix sidoo kalena daraasado badan ayaa lagu sheegay inay labadan shay ilaaliyaan caafimaad qabka beerka dawana ka yihiin xanuunka bawasiirta toddoba waxay jidhka ka saaraan sunta waxaanay u wanaagsan yihiin aragtida iyo caafimaad qabka indhaha ka hortagna waxay u yihiin qaar ka mid ah xanuunada ku dhaca wadnaha sideed waxay ka hortag ka yihiin dhammaan xanuunada ku dhaca laabta iyo dadka naqasku uu qabto waxaanay jidhka ka difaacaan kansarka ku dhaca caloosha sagaal waxay ilaa xad yareeyaan halista uu keeno xanuunka dhiigkarku waxaanay awood badan siiyaan jidhka korna waxay u qaadaan habdhiska difaaca ee jidhka toban waxay soo celiyaan miisaanka jidhka haddii uu hoos u dhaco dhinaca kalena dadka qaba xanuunka tayroodhka ayaa lagula taliyey inaanay xaddi badan ka isticmaalin midhaha shanfaxda sidoo kalena gabadha uur kale ayaa lagula taliyey inaanay gebi ahaanba isticmaalin midhaha shanfaxda dubaaqayga laabta iyo qalbiga gabay ka soo dugmay dareen waalid gabay daranoo duciya maamuusa doorkay hooyaleedayna gabay dhabu daraaseeyey oo haatan soo degay balaan dilka kaygaadsho noolahaba dulqaad iyo hadduu daraaja ruux sheegan dabcii samina lagu faaniyo deexashiyo haybad ama labidan duugoobinoon lana daboolaynin abaa labidan duugoobinoo diinta lagu sheegay
hooyoy adadow helay tunaan sharaafe si kastoon dadaaliyo waxqabaad kula daba joogo hooyo amahan xashkaba ku diroon kugu dawaafsiiyo hooyo abaalkaga dunyiyo wale dahab magoyaane hooyo darsayaan awoodiyo ducaan ku dalbeayaaye hooyo ilaahay ku daraje macaan labada daroodba inta wiil diriis loo xidhay qaran difaacaysa inta wiil diriis loo xidhay qaran difaacaysa amase dabaabaad watee samada duulaysa daljir laga cabsoodiyo halyey uunka wada deeqay ama jira digtooriyo mas-uul dowladnima sheegtay ama sheekh cilmiga daalacee diinta fidinaya iyo dubdhaqmeedkeena jira ama abwaandubya ama ubax duruusaha la baro ee dugsigaada ama gabadh darmaan quruxsan ley ee rag wada dooqee ama gabadh darmaan quruxsan ley oo rag wada dooqay dadka midaadan soo dihaninoo nadi laga duugin hooyo ama haadan door muuqda iyo darajo gaadhsiinin hooyo dunidaba laanta ma iman aadan dabadiye dunidaba laanta ma iman aadan dabadiye hooyo weli waxaan daraasaynaya waa dullarareede weli waxaan daraasaynaya waa dullarareede duruufii adii la soo martiyo duluucdii weedhaydan hooyo iyo meeshii ay daranayd aanu dadegaaye iyo meeshii ay daranayd aanu dadegaaye hooyo hooyoy daraaday maxaad weeye daran baabtay hooyo daran iyo xanuun iyo maxaad difa soo mudatay hooyo dirgan waa culays iyo maxaad socod ku dihashay hooyo wax diibna la saariyo maxaad doonatada daysay wax dibnaha la saariyo maxaad doomatada daysay hooyo dihashadiiyo fooshii maxaad nabar la doorsoontay hooyo damqashada xanuunka leh adoon weli ka soo duudsan hooyo dugsiyay dhabtaadiyo maxaad laabta igu dugtay hooyo dambarkaaga hooyoy maxaad iga durdursiisay dambarkaaga hooyoy maxaad iga durdursiisay dadkoo seexday liilkii maxaad igu dul soo jeeday dusha sare maxaad igu sidood dhabarka ii daysay anoo daa'imaaho sidii din gurguranaya dabka dhowristaydii maxaad waya igu daashay maxaad daayadaayay tidhi hamadii daawaysay dig hurdada maxaan idhi intaad duhurkii maydhay gaajaynan dareemiyo maxaad saxar yar ii diiday inaan daraja gaadhiyo maxaad samahay doortay si kastoon dadaaliyo waxqabaad kula daba joogo amaan xashkaba kuu diroon kugu dawaafsiiyo abaalkaaga duunyiyo wale dahab magoyane xaqagan la duutay karayn lana daboolayne darsiyaan awoodiyo ducaan ku dalbeayaaye hooyo rabbigay ku daraje macaan labada daroodba
hooyoy dadaadiyo cimriga daa'im laban labye caafimaad ku deexo in badan dunida sii jooge caafimaad ku deexo in badan dunida sii jooge diqada dareentiyo ilaa daranya ka dhowrye oo dembigaaga dhaafyo wanaag ku diiwaangeliye dembigaaga dhaafyo wanaag ku diiwaangeliye mawd baan waxdaynin markii laystuldhiga seefta dibnahaaga tawxiid ilaah ugu dambaysiiye oo qabrigaaga daar waasaciyo nalalka ku darye oo daarihii fardowsiyo jannana lagu durdursiiye oo rabbigay ku daraje macaan labada daaroodba rabbigay ku daraje macaan labada daaroodba